waxaan leeyahay dadkii mudaharaadada meelaha ka dhigay ee laha Soomaaliland been bay sheegaysa talo beenta maxaanu ka sheegayna ma dadkii la xasuuqay baan la xasuuqin talo beenta maxaanu ka sheegayna talo ma xabaaran wadareed dadan maal walba roob ku soo saaraan baan jirin Dr. Sanaa dano telefishinka madaxa banaanka Star Guurantii gudaha magaalada Hargeysa waxa ka hadashay qodobadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay wadanka Mareykanka gaar ahaan Maxadka Heritage Foundation Dr. Sanaa dano waxa wax laga xumaado ka tilmaantay in dad wata calanka Soomaaliya ay ku mudaharaadaan afafka hore ee goobta uu ka jeedinayay qodobada madaxweynaha Soomaaliland waxayna nasiib darro ku tilmaantay in ay ilaawaan dadka Soomaaliya ka soo jeeda xasuuqay u geysteen Soomaaliland Dr. Sanaadan markii hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Star madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga hoggaaminaya dhawaan waxay waan babaxeen safar dalka Mareykanka xalay waxa uu qodobad ka jeediyay Maxadka Heritage Foundation bal qodobada madaxweynaha sadar 32 sanadood ee aynu lahayn Soomaaliya iyo Soomaaliland waanu kala go'nay waanu kala baydhnay oo maanta idinkaba waxa tihiin daadii abayaashood Soomaaliland ay xoreeyeen si Soomaaliland uga soo go'do Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliland uu noqdo qofka halka ka sheega oo sida uu sheega Soomaaliland way u baahneyd waan ku faraxsanahay waan taageerayaa waxaan leeyahay dadkii mudaharaadada meelaha ka dhigay ee laha Soomaaliland been bay sheegaysa talo beenta maxaanu ka sheegaynaa ma dadkii la xasuuqay baan la xasuuqin talo beenta maxaanu ka sheegaynaa talo ma xabaaran wadareed dadan maal walba roob ku soo saaraan baan jirin talo ma waxaanu been ka sheegaynaa diyaaradii inta Hargeysa ka soo kacdo magaalada caasimada Hargeysa iyo barbarba duqeynaysay ma taasaanu been ka sheegaynaa ma waxaanu been ka sheegaynaa in Soomaaliland nabad tahay in Soomaal dadkeedii ku soo noqday ma waxaanu been ka sheegaynaa inaanu qabanay doorashooyinkii taxanaha ahaa aanu qabanay ma waxaanu been ka sheegaynaa in Soomaaliya intaa nuskeed qaban kari weyday oo ilaa maanta ciidana shisheeyay ay ilaaliyaan talo ma waxaanu been ka sheegaynaa nacaybkii Soomaaliland ciidamadii Soomaaliya ay u qabeen ummada Soomaaliland degan ee ay ku xasuuqeen ee keentay inay million Soomaalilandersi ay qaxaan oo dalka ka qaxaan markii kuwa sheeganayay inay walaalahood yihiin duqeynayeen dal shisheeye ah ay magangeliyo u doonteen ma waxaanu been ka sheegay kaalaha Soomaaliland been bay sheegaysa isaga maxaa keenay maxaa Mareykan geeyay muxuu ka soo qaxay wuxuu ama ka soo qaxay burburkii iyo xasuuqii Soomaaliland amma burburkii ay isu geysteen Soomaaliya isu geysatay ee magaalooyinkeedii caasimadeedii dalkeedii ay ku burburisay marka waxaan leeyahay quraan joy ku quuso Soomaaliland ma soo socoto Soomaaliyay Soomaaliyadin ma soo socoto shan Soomaaliyeed baa la ahaa shan Soomaali baa la ahaay Soomaaliland waa is aragteen oo way idin nacday oo idin ka soo go'day bal Soomaali kaloo badawsataan hadday jirto doonta marka afartii kaleba waxay yiraahdeen Soomaaliyay adaa isu Soomaaliya ah afartii kaleba mid wuxuu yiri intaydan wadanaya marka halkaasaan ku joojinayaa waanan faraxsanahay aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socday iyo hadalkii qodobadii uu ka jeediyay cultural heritage ahamsad al-hawar ka telefishinka madaxa banaanka star gudaha magaalada hargeysa